waxaan bogaadinaynaa Billan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka, waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnay in Ilaahay ha baarige. Waxaa kugu diyaaray doktoraysa aan oo la yidhaahdo doktoraysa Arro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugta caafimaad ee Billan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhasheeya. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka, idilahaan general female gynecology. Inu kliinigani ku yaal daar caan ah waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaah Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iva Avenue. Treenada aad ku tegi kartaana waa Central Line-ka ood ku imanayso Hunger Lane iyo Stonebridge TV Station-ka. Adreskuna waa 212 Crown House, North Sakala Road, NW10, 7 PM. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Daawad yar ku soo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo hadhaayo kala ka baxa Somali Cable. Waxaa idin socodsiisaniga oo ah Dr. Arre Xirsi Magan kana howlgala Billan Medical Center. Xalqadeedan barnaamijkaygan waxaad si toosa ugala socotaan TV-ga iyo barta aan ku leenahay Facebook-ga oo barnaamijka caafimaadka oo toos ah. Barnaamijkan waxaan caawa ku soo qaadan doonaa markii haweenku dhalaan uu maaragtay ay dhacdo dhiigbax inuu ku dhaco, macnaha astaamaha lagu garto iyo waxyaabaha ku aadan maaragtay arintaas. Postpartum hemorrhage-ga inta badan waa wax aad dadka macnaha haweenku markii ay dhalaan oo maaragtay haday ku dhacdo lagu arko inay aada u dhiig baxaan markii ilmihii dhaleen ka bacdi, taasoo keeni karta marka haddii haweeneydii dhiig badan uu ka baxo inay markaa nolosheedii ay halis ay geli karto. Waxaa jira afar wax oo markaa keeni kara postpartum hemorrhage-ga ama markii ay dhacdo in uu dhiig bax badan yimaado haweeneyda markii ay maaragtay ay dhasho ka bacdi. Waxay noqon karaan waxa loo yaqaano uterine atony ama markii trauma jirto ama retained placenta. Hello, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Wax ka baxsan ma lagu weydiin karaa hadda barnaamijka ka hadlaysay? Ha walaal, waad weydiin kartaa macnaha barnaamijkeena maar haddu ayuu bilow yahay si toos ah ayaa la socotaan. Marka maxaan kaa caawiyaa? Waxaan rabaa hal su-aal walaal inaan ku weydiiyo. Dumarka hormoonkooda markay xaaday rabaan manabowsko kale ama u dhowyihiin, meeqaa laga rabaa inuu noqdo? Horta hormoonka aan ka hadlaynaa waa hormoonkii dhinacii caadada, soo maaha? Dhinaca caadada, yes. Horta FSH-ka iyo LH-ka ayaa la yidhahdaa labada hormoon oo maaragtay la doonayo in la cabiro. Markii hormoonadaasi cabirada horta wadamada way kala duwan yihiin, laakiin marka la leeyahay menopause waa markii adigu ay aada u koreeyaan. Waagii hore waxay ahaan jirtay 40 hadday ka badan yihiin labadooda oo weliba FSH-ki LH-ku ay isla kacsan yihiin, markaas qofka waxaanu nidhaahnaa waa menopause. Laakiin waayadan dambe waxaa mudda wadamada qaarkood way soo dejiyeen oo ilaa 25 xataa hadday arkaan, markaas waxaa lala fiiriyaa estradiolka. Hadduu estradiolkiinu uu hoos u dhacay, uu aada u yaraaday, FSH-ka iyo LH-kuna ay aada u kaceen, taa macnaheedu waxay tahay markaa qofkaasi waa maaragtay menopause buu maaragtay galay. Hadduu midka 80 oo kaleeto hadduu yahayna waxaan u malaynaa ko kaleeto structure something like that. 80 maxaa ah? Structure la dhahaa. Hormoonada hadda waa badan yihiin, laakiin marka kuwan aan ka hadlayno oo maaragtay annagu aan wax ku cabirno waa FSH-ka iyo LH-ka. Estradiolka soo raaca. Estradiolku asagu marku usual inuu badan yahay la rabaa, marka hadduu asagu hoos aado oo yaraado taas waxay tahay waxa way qofkii caadadii waa kasoo tagaysaa weeyaan. FSH-ka iyo LH-kiina ay kor aadaan, waa isku opposite side waa. Marka saasay haddii kuwani kor u kacaan oo markaas hadee qofkii da'dana waa la kacayaan, oo markaa qofkii da'diisiina meesha way ku jirtaa
لكن ميد كلية ما لو عبره ميد كلا حتى مركز العبرة عيو وقف مركز لقى قاعدة FSHكي LHكا نوحل سمايا أو كلاتو هدي ولي وقف كي وأخرتن ككيري هاي أو كلاتو لبتش إيرا العبرة أو مركز هرم مركز لقى قاعدة هدي لأرقيني كعسينهين يوتيوب لحوي كبعد هدي ملوء إليا بل إنه مركز ولي كعسينهين أو كلاتو مركز وقف بس أكون فوال على السمايا أكون تكسو سماياتي FSHكي وكنت ما سمعي يعني يقول لكن وحكا قيب قاتان ووبريقة معناها استيمولايشن كيدي إيو وحاس مركا يقول محا بروبليم كما أدوكو هاي ستامس واقف كالي ما ولا لو هادا كوربا نقترب بانا إذا قاضي واحد كايا من وصل نقضي 78 هادا لكن اكزاكتي لما تقانا متكي نقضي عبر رضا هادا أشياء يسي كو اي اهاين اكزاكت لما FSH كو اها ما LH كو اها ما استرديال كو اها كي مقارنيسا كو كوكاتك وكعسانا لابدا سوق عضي لكن استرتشر مثل دهماتشرة او كنيني لاعونا مرمر مركو يرادو استرديال كو اي كان هاد الشي قايل كاس مركو يرادو واقفكو مركا عاددي واسوو تكتوا مواتقيسا واسترديال كو مينا باوسكا بروبر اكزاكت لكاس هدو أد ويريا هير different لقفك أس different لوقفك وامين أباوس هدو 80 هاي 80 ويريا هوا ماي 80 80 ها ذات ويريا هاي ها مركو ويريا هاي مركز وحى واي وا بين أباوس أم برا من أباوس أوه أوكي هاي وما حسن ولا على هذا مثلاً أوكي برنامج كي نعاون وكساب سيني هاي ماركتي postpartum hemorrhagiga waxaan ila waxyaabaha cause gareen kara ama keenin kara waxa kamida afar shay oo kala ah markii ay dhacdo uterine atonia oo ah markii haweeneydu dhashay inuu salim galeenkiisu u soo ururin taas waxay keenaysa inuu marka aad u dhig baxdo hadii qofkaasi ay trauma ku dhacday ama qofkii oo accident galay ama si kalaba trauma ugu dhacdo ama meel ka soo dhaco waxyaabahaas iyaduna keeni karta inay haweedii ay ku dhacdo iyaduna way keeni karta marka inay dhig baxdo waxa kale oo dhici karta retain placenta haday dhacday markay dhashay oo kaleeto oo maartay qofkii uu ibidi dhaqsi isan soo bixin image ku dhagto iyadana markii ay jirto placental abnormality intaas buu wixii keeni karaan qofkii haweeneyd markay dhashay hadii maaragtay ama si degdeg ah u foolatay wax dhacaan oo kale markaas waxyaabahaas dhan wixii keeni karaan marka in uu dhiig bax maaragtay haweeneydaas uu ku yimaado waqtiga ay dhashay ka bacdi waxa jirto kale ta haweenka markay dhalaan wax fiican in qofka macnaa haduu heli karo meel midwife joogto ama kalkaalisa caafimaad ama maxaan ku iraado qof umelisa ah in lala socdo labada saac ugu horeeyso haweeneyda markii la dhaliyo in ay maaragtay dhig baxaysay in kale oo aan meesha ay markaa ku dhashay horey guriga looga dirin si loola socdo meeshaas ay ku dhashay oo maaragtay wixii oo dhan haweeneyda maaragtay dhig baxayso kale tii hadii si u baahato in la dhig joojiyo waxyaabahaas oo dhan waxa wanaagsan markii meesha ay ku dhashay inay ku nagaato oo list aan horey looga dirin guriyaha oo kale doon waxa kale oo iyaduna jirta dadka ama dumarka riskiga uu ah ama khatarta ugu jira in maaragtay markay dhalaan ka bacdi inay dhiig baxaan ayaguna waa dhowr nooc waxa kamida haweenka hadii uu dhacdo maaragtay placenta previa oo kaleeto oo maaragtay ibidi ay ku aadan tahay meeshii maaragtay haweeneyda ilmagaleenku markuu meeshu ka furmay ay ku aadan tahay ama ay u dhowdahay taasoo keeni karta marka inay dhiig bax keento oo markii haweeneyda haday istiraahdo marka foolo iyo dhiig baxaasi uu ku bilowdo oo iyadana maarta u baahan in aad looga warqabo markeeda horeba lala socdo marka hore la diil iskaanka lagu arko maarta iyadaas keer badan la siiyo ay maaragtay arko hadii maaragtay ilmigaleenkeedu uu aad u weyn yahay ama macnaha marmar poly either amniocentro oo kaleeto oo haweeneydi biyuhu ku badan yihiin oo maaragtay ilmigaleenka marka ayagaasna maaragtay in uu dhici karto hadii markii ay dhasho inuu maaragtay uu dhaco dhiig bax oo kaleeto badan oo martahaas iyaduna way dhici kartaa haweenka ilmaha mataanaha wada iyaga laftirkooda kuwaasina waxaa dhici riski u yihiin postpartum
hemorrhage ama markay dhalaan kadib inuu dhiig bax badan dhaco. Waxa kale oo dhaca iyaduna haweenka ilmaha badan dhalay oo multibraha ah oo markaa iyaguna ilmaha tirada badan oo ay dhaleen ilma galeenku marka ay dhasho dhici karto inuu si dhaqso u soo ururin oo markaa iyaguna dhiig baxaasi ay dhacdo. Waxa kale oo dhici karta haweenta haddii iyadoo infection qabtay ee dhalmada ku bilowday inay markaa waqtigii la dhalay ay noqoto, iyadana taa waxay keeni kartaa iyaduna inay maaragtay markaa uu dhici karto inuu macnaha riski yimaado ah postpartum hemorrhage inuu dhaco, iyo haweenka iyaguna waqti dheer aada u dheer maaragtay fuulanayay oo markaa iyaguna maaragtay iyaduna ay dhici karto inay dhiig baxaasi yimaadaan. Dibadda waxay ku xiran tahay haddii qofku meesha uu ku dhalayo, haddii meelahan annagu aan joogno dibadaha ah haweenka ay ku dhalayaan dabcan waa lala socdaa oo markaa iyagu riskigu waa iska yaryahay oo maaragtay mar walbo hadday heli karaanba isbitaalkii qofba aada ula socdo oo maaragtay dhakhaatiirtuna ay ka warqabaan oo isbitaalaadka inta badan ku dhalaan. Laakiin waxaa dhici karta in dadka qaar joogaan wadamo aan ahayn wadamadaas maaragtay assistantiga badan loo sameeyo marka ay dhalayaan dumarku, oo dhici karta inay Afrika joogaan ama wadankii hooyo joogaan ama meelo aada isbitaalaadka uga fufug ama aysan nasiib u helinba in qof qolo dhalisa ay jirto. Marka waxaa wanaagsan haddaan kuwaas aan soo sheegay ay yihiin inay markaa taxadar badan sameeyaan oo iyagu ay dhakhaatiirta iyo meeshii dawada lahayd iyagu raadsadaan, aada bay u wanaagsan tahay. Marka aan leenahay haddii dhiig bax badan dhaco haweeneydu marka ay dhasho, haddii ilaa 500 ml oo kaleeto oo blood ah uu ka baxo, waxa weeyaan qofkaas waxay ku jirtaa inay maaragtay dhiig bax badan u jiro. Haddii ilmagaleenkii soo ururi waayo of course ibidii ay ku dhagto oo kaleeto ayaduna waxay keenaysaa in maaragtay dhiig baxaasi uu jiro oo loo baahan yahay dhakhtar markaa caawiya in la helo ama maaragtay meesha ay ku dhashay in aada looga caawiyo. Waxaa dhici karta marka inay haweeneydii markaa ay dhiig u baahato, haddii markaas la heli karo in maaragtay markaa haweeneydii dhiiggii lagu shubo oo of course markaa la qofkii laga badbaadiyo, haddii kale waxaa laga yaabaa inay noloshiisiba ay khatar gasho. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay ee loo baahan yahay in maaragtay aada looga caawiyo. Sometimes xataa waxaa dhacda qofki isagoo isbitaalka ka baxo, isbitaalkii loo diray laga diray inuu maaragtay dhiig bax ku yimaado oo markaa lagu soo cesho isbitaalka oo kaleeto. Waa muhiim qofka maaragtay in aada loola socdo oo maaragtay aan soo sheegay in markaana la sii daaweynkii ku aadanaa oo markaa in haweeneyda dhiig baxaas iyo waxaasoo dhan macnaha laga caawiyo. Waxa ugu muhiimsan oo maaragtay ayaa waxay tahay markii oo isbitaalka la joogano dhakhtarku maaragtay in uu isha ku hayo oo kaleeto dumarka, especially markii ay dhacdo in ilmagaleenku uusan soo ururin. Markaas waxay u baahan tahay taxadar badan oo ah haddii markaa qofkii ilmagaleenku uusan soo ururin oo ay markaa dhashay way aada u dheeg baxaysay tahay in markaa laga saaro ilmagaleenka si maamadaas loo maaragtay loo badbaadiyo oo kale. Markaa dadku waxay ku xiran tahay hadba qofkii iyo nasiibkiis iyo meesha ay markaa ay ku dhalayaan oo ah markaa aanu sheegayno. Marka xaaladda ahaan markii aan ka hadlayno stage-ka macnaha koowaad, haddii dhiigga ka baxay uu ilaa 750 ml ahaa, macnaha waxa weeyaan markaa qofkaas wuxuu u baahan yahay assistant badan oo ah macnaha in dhiiggiisi iyo wixiisi lala raadiyo. Waxaa laga yaabaa intaa ka badan xataa inay marmar ka baxdo oo haweeneydii markaas ay bilowdo maaragtay inay dhib weyn la kulanto oo ah maadaama dhiig bax badani uu jiro. Waxyaabahaasoo dhan waxay naga caawinayaan in haweenka lala socdo marka ay dhalayaan. It's important in maaragtay meelaha ay ku dhalayaan iyo taxadar badan inay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inaan waxbaba dhicin inta badan oo qofkii meel ku dhalo munaasib ah, laakiin sometimes waxyaabaha dhici kara ayay ka mid tahay oo ah qofkii haweeneydii oo u baahan xataa kadib markaa arintaas dhacdo oo maaragtay ay kasoo kabsato in haweeneydii markaa la siiyo maaragtay iron badan, in la nafaqeeyo, in macnaha laga warqabo oo haweeneydii markaa loo saacido si markaas ay si waqtiga umusha iyo everythingka ay markaas si smooth ay u noqdaan. Barnaamijkayga qofkii dhexda nagala qabsaday waxaanu ka hadlayay postpartum hemorrhage oo maaragtay aha markii haweeneydu ay dhiig bax
kuyimaado marka ay dhasho kadib waxyaabaha aan maaragtay aadka isku dultaagay waxaa kamid ah haweeneydu marka ay dhalayso maaragtay in aad loola socdo oo markii hadii ay dhacdo wixii anigu aan soo sheegayo oo dhan markaa dhakhtarkii uu maaragtay u sahlan tahay inuu maaragtay wax ka qabto oo markaa haweeneydaas wixii loo sameyn lahaa oo dhan uu u sameeyo dawooyinkii macnaha haddii uu ahaa atoniyadoo kaleeto markii ay dhacdo uterin atoniya oo markaas la rabo in macnaha uusan soo ururinin ilmagaleenkaaseeto in markaa dawooyinkiisi la siiyo ku aadanaa in ilmagaleenku uu soo ururo oo isla markaasna uu yareeyo maaragtay dhiiggii ka baxayay waxa weeyaan taas waxay aada uga caawineysaa markii qoftu ay dhasho kadib in lala socdo inay yihiin haddii balacentarku soo go-ay oo kaleeto ama ibidu soo go-do mar hore oo kale iyadana in dhakhtarkii markaa uu la socdo balacenta breviyada iyadu marka horaa lala soo socdaa oo maaragtay la iskan gareeyaa oo qofka haweeneyda iyadoo laga warqabay ku qurxoon tahay markaa inay dhashay si haddii loo baahdo maaragtay in qalliin iyo waxaynkaas iyo mar walba in gacantii lagu hayo haweeneydaas kuwa maaragtay waxaa dhici karta iyaduna haweenka maaragtay qaba dhiikarka oo kaleeto oo gestational hypertensionka qaba ama pre-eclampsiyada iyaduna ay dhici karto inay iyaguna yihiin haweenka markii maaragtay ay dhalaan ka bacdi dhiig bax u maaragtay ba-ani uu ku yimaado midda caruurta badan soo dhashay sidoo kaleeto oo maaragtay multibraha la yidhaahdo iyaduna moor ay dhasho moor markaa riski waxay u tahay in maaragtay u dhiig baxaasi uu dhaco iyo maaragtay haddii waqtiga foosha uu aada u dheeraado oo maaragtay sometimes waxaa arkaysaa wadamadeen macnaha afrika oo kale ama adaa wadankeyga oo kaleeto in qofkii meel ka fog oo isbitaalkii uu joogo oo marka hore dadku caadi u taraygarayaan inay dhalaan laakiin markii ay ku adkaato hadhow ay noqoto in meel ka fog isbitaalkii loo qaado oo qofkii saacado badan u gaari soo saarnaado oo markaas kadib la geeyo maaragtay magaaladii ugu dhoweyd meeshaas markaa iyaguna marka dadkaasina macnaha taxadar badan bay u baahan yihiin oo ah markooda hore in meelaha ay degan yihiin haddii la heli karo la gaarsiiyo caafimaadka ama maaragtay wixii ay u baahan yihiin oo kaleeto markay dhalaan wax dhiig joojinta lagu sameeyo macnaha dad caawiya waxyaaba noocaasa in maaragtay haddii la heli karo MCH-yada iyo meelahaas iyo laga furo macnaha tuulooyinka u dhadhow oo dhan maaragtay in dadkii somehow laga warqabo waayo hooyadu maaragtay khatartaas maadaama ay jirto marka ay dhalayso marka ay dhiig bixi karto oo maaragtay inta badan waxaad maqlaysaa haweeneydaasi waa dhashay waa umraacatay waxyaabaha ugu badan oo umraacdaan waxaa kamida maaragtay dadkaanan soo sheegay oo kale haddii maaragtay haweeneydu ay ahayd haweeney dhiig kar qabtay oon cidilo la soconin markii dheelaysayna ay dhiig baxday haddii maaragtay dadkaanan soo sheegay khatarta ugu jira inay dhiig baxaan oo kale ay ahaayeen iyo markay meel dhalaan kadib infection ama iyagoo infection qabay ay dhalaan waxyaabahaas wixii kamid tahay waxyaabaha haweenka maaragtay inta badan ay u geeriyoodaan markii ay dhiig bax badan dhaco ama dhibaato dhacdo kana fog yihiin meelihii maaragtay isbitaalaadka ahaa ama meelihii la rabay in maaragtay haweenkaas wax looga qabto dhiigbaxu maaragtay wuxuu ku fiican yahay markii markaa la nacno haddii la keeno isbitaalka markaa dhakhtarkii imulisadii iyo dadkii maaragtay iyaguna ay caawin karaan oo markaa haweeneydii sidii loo baahnaa loo sameeyo qadadka telefoonada ayaan u furi doonaa maaragtay barnaamijkeena waxaan kala socodsiin doonaa in dadka maaragtay nagala qeyb qaataan barnaamijka si maaragtay aanu uga waxyaabihii aan uga hadlaynay oo dhan ee nagala qeyb qaataan marka waxaan soo sheegay haweenka qaarkood inay yihiin haween maaragtay oo dhici karto inay dhiig kar jiray oo kaleeto astaamaha marka ugu horeeya oo maaragtay haweenkaas markii uurka leeyihiin ayaa loo baahan yahay in lala socdo oo amaba la garto waxyaabaha lagu garto ugu horeeya waxaa kamid ah in maaragtay inta badan lugahooda lagu arko barar iyo maalaha maaragtay oo indhaha korkooda oo kaleeto iyadoo bararkaas uu aada usoo bato markii 20-ka wii gaaraan iyo wixii ka badan
marka hadii laga qaado kaadidana lagu arko protein hadii dhiig laga cabro markaas la arko inay high blood pressure yihiin marka waxa dhacda marka iyaga in marka loo baahan yahay in haweeneydaas wax laga qabto oo maadaama inta badan condition kan uu preeclampsia uu aad u soo baxo macnaha 20 week markay macnaha ay yihiin oo waqtigaas u dhow yihiin markaas iyadu waxay noqonaysaa in si qaas ah loola socdo waxyaabaha isku arkaan waxa ugu badan waxay tahay marmar caloosha ayay waxay yiraahdaan xanuun ayaa naga haya madax xanuun badan ayay qabaan marka ugu horeysa aad aragtid waxaad arkaysaa meelaha qaarkood barar ayay ku wataan indhaha korkooda lugaha meelaha soo dhan marka hadii kaadi laga qaado waxaa soo baxay proteinku inuu aad u badan yahay kaas oo ah sign ah in uu blood pressure meel ka jiro kaas hadii la cabirana waxaa la arkaa inay high blood pressure yihiin marka maadaama aan soo sheegno ay yihiin gruubkii u baahnaa in sida qaaska ah loola socdo marka ay maaragtay laga baqayo inay hadhow macnaha postpartum emergency group-koodi ay ku jiraan marka waxaa wanaagsan markooda hore in la macnaha lala socdo oo management loo sameeyo si markaas markii ay dhalayaan in dhakhtarkii uu ogyahay hadii la heli karo dadku ma wada joogaan meel lagu wada socon karo qaasatan dadka ku haray macnaha jooga meelaha fogfog oo macnaha ahaan leh tuulooyinka ama baadiyaha ama kaba fogba magaalooyinka waaweyn marka waxaa dhacda dhiigkarkan in uu inta badan maaragta saameynna ku yeesho maaragtay ibida oo markaas keeni karta markaa cunugi korriinkiisi xataa inuu yaraado oo maaragtan ilmihii sidii macnaha sidii wanaagsan uusan u koreynin oo markaas keeni karta waxyaabaha marka la rabo marka ka hortag ahaan eclampsiyadaas iyo waxay tahay marka hore qofka mar walba in dhiigga laga cabiro oo lala socdo haduu markii hore ilmihii ugu horeysay uu ku dhalay dhiigkar waxaa dhici karta ilmaha kaleetana marka uurka kalena inuu khatar ugu jiro inuu dhiigkar noqdo marka qofka waxaa lagala taliyaa in diet la geliyo in cusbada laga yareeyo cuntada ay cunayaan cusbadooda aad loo yareeyo oo marka qofkii lagula taliyo inuu dhakhtarka la xiriiro in maaragtay uu raadsado meel isbitaal leh maadaama u baahan yahay qofkii in lala socdo waqtigaas marka uu uurka leeyahay gruubkan waxay ka mid yihiin qoladii maaragtay oo pre-eclampsiyada ahaa ama markii uurka ay qaadaan dhiigkarku uu kusoo baxo taa waxay macnaheeda tahay haweenka marka haduu qofkii historigiisi ku jiray in pre-eclampsiya dhacday ama uu ilmo ka horeeyay ilmaha ama dhowr ilmood uu dhiigka ku kacay uurka iyaduna waxaa dhici karta markaa inuu dhiigkarkii uu ku kaco waxaa la rabaa cuntooyinka dayetka ah oo loo baahan yahay in cusbadoodu yar tahay in maaragtay haweeneydii ay maaragtay qaadato hadii loo baahdo markaa ilmihiina hadii ay noqoto in laga soo saaro oo aanba lagaba fuulin uu maaragtay hadaan ilmihii koreyna markaa qalliin in loo sameeyo ayay u badan tahay taas waxay ka mid ahayd gruubkii aan soo sheegay oo maaragtay gruubadii ahaa in maaragtay riskiga dadka ugu jira postpartum hemorrhagiga ah ayay ka mid tahay oo maaragtay in haddii ay dhacdo pre-eclampsiyadu maaragtay ah waxyaabaha keeni kara dhiig baxa maaragtay ah ayada placenta previa-da iyaduna waxay u baahan tahay in marka hore la ogyahay oo maaragtay uu qofkii dhakhtarku markuu ogaado inay placenta previa tahay placenta previa-du sideedaba waa markii ilmuhu kusoo aado maaragtay uu balasantada cunugu ay maaragtay ama ibidu ay si partial ah ama total ah u daboosho haweeneyda cervixkii ama meeshii ilmuhu markaa si hoos usoo marayeen ay ahayd marka taa waxay dhici kartaa marka haweeneydu dhalayso inay macnaha severe bleeding ah inuu dhaco during the pregnancy and the delivery-ga taasoo xataa la arko marka ay uurka leeyihiin inuu inta badan ay dhacdo inay haweeneydaas ay dhiig bax uu dhiig ka yimaado inta badan
المركز مركي إيه دلا يانا إيه خطر وجيران مركا إن هوينا إذا سأيدونا معركتي بلا سنت بريفي هذا إيرلي بريغنسي كا إيه أنت بدل مركي إسكام بدل سارة أي أحد لو أركا إن معركتي إن وقت قاسا أيقونا إيه نقطة هوا هيكيني كرتو وحويان تدس أنصو شيء أنت بدل وحا معركتي أحد بالو للسعودة بل إن مركا هدي حلوقة بنكر مركز ay dalayaan hadii aan caadi loogu fuulin oo markaas section in lagu sameeyo. Hello. Hello walaal waxa si toos ah ugu jirta ee barnaamijkaygi caafimaadka. Marka aha oo ka xumahay inuu qofkas uu ka dhacay laakiin marka la ku soo noqon kara. Marka waxyaabaha aan soo sheegay oo dhan oo maaragtay dadka aan ka soo hadlay dumarka noocaas oo aan ka soo hadlay oo badidoodu waxay noqonayaan markaas in dadka in qatarta ugu jira oo maaragtay markii ay dalayaan ah in ay riski u yihiin postpartum hemorrhagic oo kaleeto ilmagaleenku haduu aad u weynaado oo markii marmarka qaarkood waxaa lagu arkaa haweenka oo polyhidroamnesiska ah oo maaragtay biyuhu ku badan yihiin oo kuwaas way jirtaa oo markuu uu over distended noqdo ulku aad u weynaado ilmagaleenku ayaguna kuwaasina waxay qatar u yihiin markay dhalayaan inay dhiig baxaan ee kuwa mataanaha wada iyaguna sidoo kaleeto waa qolada khatarta ugu jirta inay dhiig baxaan markay dhalayaan haweeneyda markii waqtigu aadku ugu dheeraado ayaguna waxay ka mid yihiin kuwa maaragtay een halista u gala maaragtay oo iyaguna marka kadib iyaguna aadka u dhig baxa markay dhacdo in balasentadu ay dhaqso soo go'do waqti hore oo foosha macnaha ka horeysa ay dhacdo inay soo go'do injineerada waa u furi kartay in barnaamijka macnaha dadku waa nagala qayb qaadan karaan barnaamijkeenu oo ku saabsanaa postpartum hemorrhage waxyaabahaas oo dhan waxa jirta markaan ka hadlayno in qofku waxa loo baahan yahay in la yaqaano in maaragtay groupka oo markaas uu qofku groupkiisa nooca markii ay dhalayaan oo kaleeto in qofka lala socdo si markuu u baahdo in maaragtay in uu qofkaas dhiig iyo lagu shubo in la garanayo marka qofkii in groupkiisi uu maaragtay in hadhowna aysan noqon in markii la kala cararo wa haweeneyda u baahato in dhiig lagu shubo oo loo baahan yahay markii uurka leeyihiin in markaas lala socdo qaasatan haddii sida MCH-yada oo kale iyo wadankii haweenka lagu kala halkaas kuwa maaragtay khatarta u ah kuwa riskiga u ku ah kuwa maaragtay placenta previa-da ah in iskaama loo diro oo kale laga warqabo ultrasound-ka la saaro kuwa maaragtay oo qaba dhiig karka lala socdo oo haddii marka ay daawo dhiig kar u baahan yihiin ayagoo uur kale la sii siiyo in maaragtay in haweeneyda maaragtay ay ku xirmaan meel markii caawimaad u baahan yihiin intaysan foosha imaan in maaragtay lala socdo oo maaragtay waxyaabaha ay aadka ugu baahan yihiin waqtigaas oo kaleeto aad loo siiyo oo maaragtay lala socdo oo marmarka qaarkood qofku haddii oo meel uu ku cusub yahay imaado oon historigiisii la garanaynin oo waxa markaa waxaa laga yaabaa in wixii loo qaban lahaa ay aada u daahaan laakiin haddii la garanayo oo markaa haddii MCH ay ku xirnaayeen markaa la leeyahay qofkana weyneydan ilmihii hore waxay ahaayeen maaragtay dhiig kar ama preeclampsia ku dhashay kuwii ka horreeyay sidoo kale marka kuwaanina riski ugu jiraan markaas lala socdo haweeneydaas oo kaleeto iyaga laftirkooda markay isku arkaan luguhu inay bararan yihiin indhaha korkoodu maaragtay inay bararan yihiin 20 week markii lasoo gaaray haweeneydii ay noocaa tahay xanuun caloosha ka qaban markaa iyadiin inay markaa raadsadaan u yiraahdaan dhiigahana laga cabiro oo markaas la ogaado dhiiggii markaa la arko inay haweeneydii uu maaragtay oo in dhiig kar inuu jiro oo kaleeto kaadida markii la qaado iyada proteinkaasaa laga arkayaa inuu markaa uu protein markii laga arkay ay tahay sign ah inuu maaragtay uu dhiig kar jiro isla mar ahaantaasna markii laga cabiro dhiig karkana qofkii la arkayo markaa waxaa markaa la siinayaa haweeneydii daawo dhiig karka ah oo ku ah maaragtay haweenka iyagoo uur kalena ay qaadan karaan marka taas waxay aada uga caawineysaa
dhaqtarkii hadu meeshii ay ku dhali lahaayeen haweenkii iyagu oo lala socdo markaa inay u yimaadaan oo markaa hadii loo baahdo haddaan ilmihii korayno kaleeto oo maaragtay in dur laga soo saaro ama qaliin lagu soo saaro ama laga fuuliyo ama wadaaba ay tahay uu dhaqtarkii u qabto marka haddii haweenka horey loo soo loola sii socdo waxyaabahaasi maaragtay aadka ay uga caawinaysaa. Waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeenna oo maaragta caawa ku saabsanaa marka haweenaydu ay maaragtay ay dhalayaan oo kaleeto dhiigbaxa imaan karo oo maaragtay postpartum hemorrhage loo yaqaano waxyaabaha macnaha keeni kara afarta shay oo ugu muhiimsan oo maaragtay haweenaydu marka ay dhalayaan oo maaragtay haddii uu dhiig soo dhiigbaxaasi dhaco waxay tahay markii haweenaydu ay dhalayso oo kale haddii ilmagaleenka u soo ururi waayo oo markaas markay dhashay kadib la rabo inuu soo ururo oo ibidu saacad gudaheed kusoo baxdo wuxuu dhanba ismuud u dhacaan ayaa marmarka qaar waxaa dhacaysa inuusan maaragtay dhiiggii uusan soo ururin mid xataa haddii ka baxday laakiin aan dhiiggiiba uusan istaagaynin marka qaarna waxaa dhacaysa ibidaha ku dhegaysa marka iyadana halkaas dhiig bax badan in markaa dhakhtarkii uu dilatation u sameeyo oo laga soo saaro oo bay noqonaysaa marka waxyaabahaasoo dhan haddii balasentarku uu abnormal yahay ama coagulopatiya jirto waxyaabahaas iyagana way noqon karaan sideedaba marka waxaasoo dhan haweeneyda waxay ku keenaan maaragtay inay khatar ku geliyaan waxaa kaloo soo sheegay kuwa iyaguna khatarta ugu jira oo maaragtay ay ka mid yihiin haddii uu maaragtay balasenta brevia ay dhacdo oo markaa ay tahay haweenka iyagoo uurka leh markii uurka leeyihiin balasentarkii ama ibidu ay isku beegto ilmaha meeshii ay kasoo bixi lahaayeen oo ah serviskii hooyada taasuu marmarna uu aada iyadoo dhan total isugu gudbo marna uu qeyb isagu macnaha barshiyaale isku gudbo taasna ay markaa iyada laguba sii arko hooyadii marka in iskaamada iyo marka la saarayo in meeshaas ay ku aadan tahay oo islamar ahaantaasna haweeneydaasi waxay u baahan tahay taxadar badan oo markasta markii uurka leeyihiin waxaa lagu arkaa inayba dhiigbax ma dhihi karno laakiin mar walba in dhiig lagu arki jiray oo martay uurka lahaayeen oo dhan mar walba ay dhiig ka imaan jireen kuwa uurka macnaha mataanaha wada iyaga laftirkooda khatar bay ugu sugan yihiin markaas markii ay dhalaan inay dhiig baxaan ayagiina in lala socdo maaragtay in daawooyin ay helaan dumarku uu maaragtay ilmagaleenka lagu duro usoo ururiyo contraction fiican soo u sameeyo kuwa dhiig baxa ka joojiya kuwa maarat markii loo baahda in dhiig lagu shubin gurubadooda iyo la yaqaano waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay managementiga qofku markuu haweenku markay dhalayaan lala socota ay tahay sometimes haddii waqti dheer soo fuulanayso oo kale haddii uu ilmagaleenkii early uu bilaabay maaragtay balacentum inay kasoo go-do ama bidu markaa dhiig bax halkaas ka jiro in lala socdo haweenku waxaan soo sheegay kuwa dhiig karka qaba iyaguna sidoo kaleeto oo khaalis u ah iyagoo laftirkooda inay dhiig baxaan haddaan balasentalkii ama imidii aysan shaqeyneyn oo sidii la rabay cunugii aysan dhiigiisi waxay siineyn in dhaqso laga soo saaro ilmaha mamaarta ama serian loo sameeyo oo uusan uba baahneyn in loo dhammaystiro macnaha afartankii wiig oo ahayd inay ku macnaha haweeneydu dhammaysato cunugii maaragtay isagoo dhammays ah in uu laga soo saaro waxaan kaloo soo sheegay kuwa maaragtay ilmaha badan dhalay oo maaragtay iyaduna moor ay ilmo badan dhalaan ee moor markii ay dhalayaan ilmagaleenkaasi uu khatar ugu jiro in maaragtay uu postpartum hemorrhage uu dhaco oo markaas isaguna ay sidaas tahay haddii infection dhacay oo kaleeto isagoo laftarkiisu qeyb ayuu ka qaadan karaa waxyaabahaasoo dhan ah hadda soo sheegay waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta u ah oo maaragtay postpartum hemorrhage-ga waddankayagii oo kaleeto meelaha qaarkood waxay leeyihin meelaba meel bay ka wanaagsanyihin gobolada qaar baa qaba MCH-yadooda isbitaalaad u shaqeeya qaarna waxaasoo dhan waa ka arradan yihiin marka iyaguna in ay helaan oo maaragtay la gaarsiiyo meelaha u baahan in gacan laga siiyo haweenka noocaa meelaha macnaha in la gaarsiiyo caafimaadka si MCH-yadoo kale iyo waxaasoo dhan meelaha ruralka meelaha maaragtay u baahan tuulooyinka meel walba tuulooyinkii magaalooyinkii isku xirmaan si markii loo baahdo haweenku in meel lagu badbaadiyo markaa dhaco dhiigbaxa noocaas oo kale
وما ركت دعوة إن مرول بمقل هويني ذي ويد الشيء وأم الرعتي معناها وحين هو الرزقي آت وبدن وأنت بدن هوينك بركي أفريقيا شو كان سومالي كليه مواهنة أفريقيا ذا صورن أي ما ركت أي آت وبدن تهاي أو آه معناها وحياةها وبدن وإلمها شد السنة مركي كيري هي نآت بيقول إنتان هويني يقولون وحيك وبدن تهاي إني ساسو كليته أي ما ركت إلمها مركي إذا شيء كبعد ليك بح يقول ملاحظ بأد وبدنه ودمدان خروم رأي أنت بدن ويكيريهين وهي ده إسبيتالات كي وشقيني يوحى لكن ملاحظ وحالة غيابة سيدي الربيع إن إسبيتالات كي وشقيني من بركاية دون أي وباه أنت هاي تحضر بدن برنامج كي يعاو وكساب سنة ما ركتي بوست بارتو مهم رجيجا أو أهوين يدو مركي لشو وما ركتي ليك بحاسي ودعو نون أنت ووح وباه إن أد أن وعي قلينو وما ركتي dadkeen aanu ka macnaha u sheegno madama barnaamijkeen uu ka baxay meelo badan oo gudankayagii hooyo iyo dibadaha intaba ay tahay ee meel ka soo joogan afrikadaas meel walba in haweenki macnaha la gaarsiyo madama ay tahay mowduuc aad muhiim u ah especially iyaga oo baahida ugu badan ee hayso ee waxa barnaamijkeena idin la socodsiinayse aniga oo ah dr Cali Xirsi Magan iyo engineer Reena Sharif iyo Maxamed Daacad oo maaragtay idinle in habeen wanaagsan intaas ayaan ku soo gabagabeynaya salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaat waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka waa rugti caafimaad ee xisiga lahayd waan u baahnaa in Ilaahay ha barige waxa kugu diyaaray doktoraysa aan oo leeydaa doktoraysa Arro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology waxaa la idinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooyo ku cilba rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcada oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo waliba smear test iyo gyna fertility oo aad daweynta xagga dhasha ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashay waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan General Female Gynecology inu kliinigani ku yaal daar aan ah waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida waa daarta la yiraahdo Crown House basaska aad ku tagi kartaana waa 112 waxaad kaga degi kartaa stopka Iva Avenue trainada aad ku tagi kartaana waa Central Line-ka oo ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge TV Station-ka address-kuna waa 212 Crown House North Circular Road NW10 7PN waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashada waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka waa rugti caafimaad ee xisiga lahayd waan u baahnaa in Ilaahay ha barige waxa kugu diyaaray doktoraysa aan oo leeydaa doktoraysa Arro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology waxaa la idinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooyo ku cilba rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir